نimankaas hor socday bulshada reer boorami. Markii aan eegay waxaan ka gartay laba nin. Labada nin waxay ahaayeen wasiiro. Mid wuxuu ahaa Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare. Midna wuxuu ahaa maxamed jaamac abgaal oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta booseaha iyo isgaarsiinta. Haddaan ku horeeyo abgaal, dhowaan waxa aan arkayay muddo dhexdaasa maxamed jaamac abgaal oo isa soo taagay warbaahinta isaga oo leh war waxaanan garanayn baan cunay bulshadu ha isaamaxdo. Sidii waxa aanu cunay ma macaan baa, ma dhiikar baa, ma subagow baa, ma qadhaadh baa, ma dhexdhexaad baa, ma waxaan la garanayn baa, war waa liitaaye ilmada reer ha laisaamaxo. Ee haddii uu caynkaa yidhi nin waa inoo dalbaday in la saamaxo, dee waxay ila tahay waa iska xil saarada. Waxaanu ku dhihi warbaahinta wixii kale kuu dambeynaya wixii dhintay ilaahay baa ka dhaafiye, adigu intaanu noolahay waa ku saamaxday. Wuxuu haddana aan dib u arka isaga oo haddana halkaa ka hadlaya oo leh reerkaygii baa sidan loo gala, reerkaygii baa la baabiiyey, reerkaygii baa saami loo diiday, reerkaygii baa dhulka la jiijiiday. Dee waxaan leedahay haddaad wax kaloo cusub doonayso anigu xaaraan odhan maayo afkayga maahe. Waxaa la nin baa yidhi la yidhi sadexdii buu beri dilay oo gacanta saaray, dabadna waa la calaanta. Waxaa lagu yidhi waryaahe maxay kuu geeyay sadexda? Wuxuu ku yidhi nimayow miyaa iga maqashay sadexdii baa aniga iga xaday. Waxaa la yidhi mada xilahay furaani makana iga maqli maysaan buu. Waxaan leeyahay maxamed jaamac abgaal, anigu horena dee mala kaagama maqal xaaraan baad cunta aan cuna. Iminkana ku odhan maayo dee nin weyno odayo baan ahay, dee nin weyno masiule baa tahay. Wixii hore haddii aad saamaxaad ka dalbatay dee waxa dambe fahmi may inay naga daa. Waxaa yimi Cabdilaahi Dheere 27 sannadood baa dalku hortay dowladaha, ama 28 buu cagacagaynaya, 26 ama 25 intaan hubo. Cabdilaahi Ibraahim Habane wuxuu ahaa gudoomiye xogayihii guud ee golaha guurtida. Mala muddo 2 sano iyo badhana wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxa uu iminka shaqala aaba waa intan Muuse meesha fadhiyo oo aan sanad iyo badh meelahaas weeyaan marka qiyaasay. Weli ma maqal Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere oo leh saami ka hadlaya, weli ma maqal Cabdilaahi Dheere oo ka hadlaya reer Boorami, weli ma arag Cabdilaahi Dheere oo ka hadlaya Sabarroon, weli ma arag Cabdilaahi Dheere oo ka hadlaya gobol, weli ma arag Cabdilaahi Dheere oo xuquuq ka maqan reer Awdal hadal haya. 26 sano iyo badh maantuu soo tooso Cabdilaahi, maantana wuxuu sheegaa dulmi baahay. Waanu intaas oo dhan ka hadlayay. Waxaan leedahay dadka reer Soomaaliland horta xaq marka laga eego waa dad wanaagsan, xaq marka laga eegana mala waa dad xun. Waayo waa dadka anigoo 10 wajiri 10 yaa wuxuu dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhaca, dhuxdhuxulaha ninkii gabiye dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhaca, dhuxula naareed ee ninkii dhowr wajiri baa jannada looga dhaarmara. Waa dadka wax allaale waxaad doontaa inaad sii hortaagiso ay nooc wax allaale wax lagala xusoodaanay jirin ee ku odhan mar walba kuu garaabaya. Waxaad arkaysaa qaar odhanaya anigoo shalayta weji lahaa maanta la weji kala leh labadaba igu ammaanaya oo leh waa uu ku saxsanaa. Malaa dadka yara handicaabta lagu sheegaa in ugu badan baan u malaynaya. Iyaga intaas ayaan kaga baxa. Waxaa ka hadlayaa maalin dhaweynta waxaan arkay agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaabta
شيخ سلامان وهضليا شيخ سلامان وحيلي مسبحي بحال الشاقية إنه محمود حاشوني بكرسيك وحسب ما يبوني إنه يبو دل كبار يبوني وانا حمرا من البوامرا وده الذي قالك هو حلمان وها عمر ما يبوني كوي قريو قيو يهركوك اللي قلعوني شري حتيم لو بدي بكرسيك قدوميها بارمك حتيم كلامه يبوني هل كان كوا بريسنا ولا شيء حلا يا شيخ سلامانو هذا الكاغو ما عطينا فصيلات ما كسمع هدي محمد حاشي لو ديبا كرسيكا او فريستو ان ما وحب ما يتبدليا مقيمو ساكعينيا ما هو دالا قالك هاد الكره يستيبو فريا مسكوها هنا كوغا يا قرق الويب يا ابو حنيا هذا الكاغو ما عطى وعلى مقله هو دال بال هذا الشيخ هدي هو دالك هاصو دعي لا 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 هي بشري بل يقول له مر عليه حديد يا وهاس ولا أي هو دال كاجي واحد مي موكو الجرة وجاي بهاش اللي قاعد ولا بعض لقاح ليس أمريكا محمد حاش وح قبل هي عطي سامن دونية وإسلام تصب ولا فيا عن كهلا يا على قريب هذا قاعد على قريب وأني ويلو هذا يوم احترامي كلام دين مدنية وأني ويلو سياسية لكن واحد كواركا حيا الله بدنا نقل من هل يا قرآن ملك الشركة قبته وهذا الكادت كوروري وحس بالدعي وحس بكلار دعي ونحل كسر دعي ونود كسر حلنتي ونرهر كسر دعي ونفوق كسر دعي تقول قرآن ما يا سبب تما حكور ليدت كلمة اسبيتال بات هاي على قلبه قالوا ما أركو دت كور سرير دت كور قلبي ما لهم ولبا دت صوت عتلو المدين لسوح على سيدي حابضة أيها الرجال هاي تاجن أنا جاي على كارديجن، بحال اللي إحنا كي بارلا من كي أيد ولا حين، بحال كوتشي ريبا اللي يقولين يرهل وقينين حل دبارة، بحال يوم بركة إيش يقول قال الله يوسع لا، بركة ولا صوت لا ترينا وقع، وعلى اليوم بحال قال الله يبي حل دبارة ويدية، بحال يوحى يا وحى، ومرارة العالم علام بكل ده لا وحيل هذا بركة واحد سول عين بحال توسيم ويدية، ما تيد ما نيل ولا رجع يدعي، طب أنا بارلا من كيف اللي يمي سيدي سيبو سحلا وحلقة هلا الحالة الصومالية ده لا كان ترى ولا لا يريو لو في سلو دسيان يسوق العشبين شكلني ما كنا احنا اللي قصدي بني كي توسي وعلى الوضع على نتاونة ما ترى بقى هذا ده حق بني صوم حد عيبني وعيري بارلا من كوا حيلة شو القدونكي حوالي هيلك حوالا وجهه ما هو ممنوعه أنتو نكي بودي أو دك دك أنتو ساو حيمي أو هنقول قاتب الشركة دك كده بدأ وقفت والله قفتا وما دي بوا قبطة هيا لبى حد والمحاكم هاي بحاله كحولة لقتشي هلب كحولة بحاله لقتشي والبحاله كحولة لقتشي حلا لا تيار كاري جن بحاله كحولة لقتشي يعني وين مسؤول هو خد قام ملحويل يا شالله مذا بطة هاي حالة ده ميريو عندي بوح ما مدي دري استجيبان كورا لا يمان كاس هر سعودي بلسيدة غير بورمي مالكي آن يا جاي وحان كاكرتي لبادن لبادن نوحا يا هاي وسيره بدوحا عبد الله إبراهيم حباني عبد الله ديري وآها وسير كي هوري وحبر الشدة يتعلين تسري نوحوها محمد شامع عبقال وها وسيركي هراء وساردي سكارسينتا بوسايا سكارسينتا حتى كو هراء عبقال لوان وحا أنا أركي مدن أحلاصة محمد شامع عبقال ويسسوه تاقي ورباهنتا يساقو أوله ور وحانا قرانا ينبان عليا بلشد هاي سامحدو سيدي وحا أنا علي ممعان با مليكر با مسبقو با مقرار با مرحال با موحا لقرارين با وروان لي تايل المدرير هل يسامح يهدي وعين كايولي لأنه هو ينوض البضي إلا سامحه يا وحيلاتي واسكح السعر هذا وحا نقول لي
warbaahinta wixii kale kuu dambeynaya wixii dhintay ilaahay baa kala dhaafiye adigu intaanu noolahay waa ku saamaxday haddana aan dib u arka isaga oo haddana halkaa ka hadlaya oo leh reerkaygii baa sidan loo galay reerkaygii baa la baabiiyey reerkaygii baa saami loo diiday reerkaygii baa dhulka la jiijiiday dee waxaan leedahay haddaad wax kaloo cusub doonayso anigu xaaraan odhan maayo afkayga ma ahee waxaa nin baa yidhi la yidhi sadohdii buu beri dilay oo gacanta saaray dabadna waa la calaanta waxaa lagu yidhi waryaahe maxay kuu geeyay sadohda wuxuu ku yidhi damayo miyaa iga maqashay sadohdii baa ana iga xaday waxaa la yimada xilahay furaani makana iga maqli maysaan buu waxaan leeyahay maxamed jaamac cabdigaale anigu horena dee mala kaagama maqal xaaraan baad cunta aan cuna imankana ku odhan maayo de nin weyno odayo baan ahay de nin weyno mas-uule baa tahay wixii hore haddii aad saamaxaad ka dalbatay de waxaa dambe fahmi may inay naga daa waxaa yimi cabdilaahi dheere 72 sannadood baa dalku hortay dowladaha ama 8 buu cagacagaynaya 26 ama 25 intaan hubo cabdilaahi ibraahim habane wuxuu ahaa gudoomiye xogeeyihii guud ee golaha guurtida mala muddo 2 sano iyo barhana wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada waxa uu iminka shaqala ahba waa intan muuse meesha fadhiyo oo aan sanad iyo barh meelahaas weeyaan marka qiyaasay weli ma maqal cabdilaahi ibraahim habane cabdilaahi dheer oo leh saami ka hadlaya weli ma maqal cabdilaahi dheere oo ka hadlaya reer bowrimi weli ma arag cabdilaahi dheere oo ka hadlaya samaroon weli ma arag cabdilaahi dheere oo ka hadlaya gobol weli ma arag cabdilaahi dheere oo xuquuq ka maqan reer awdal hadal haya 26 sano iyo barh maantuu soo toosay cabdilaahi maantana wuxuu sheegay dulmi baahay waanu intaas oo dhan ka hadlay waxaan leedahay dadka reer somaliland horta xaq marka laga eego waa dad wanaagsan xaq marka laga eegana mala waa dad xun waayo waa dadka anigoo 10 wajiri 10 yaa wuxuu dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhaca dhuxdhuxulaha ninkii gabiye dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhaca dhuxulo naareede ninkii dhowr wajile baa jannada looga dhaar mara waa dadka wax allaale waxaa doontaa ad sisii hortaagayso ayi nooc wax allaale wax lagala xishoodaanay jirin ee ku odhan mar walba kuu garaabaya waxaad arkaysaa qaar odhanaya anigoo shalay 10 waji lahaa maantana weji kale leh labadaba igu ammaanaya oo leh waa ku saxsanaa malaa dadka yaro handicaabta lagu sheegaa inugu badan baan u malaynaya iyaga intaas ayaan kaga baxa waxaa ka hadlayaa maalin dhaweyta waxaan arkay agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaabta sheekh salabaan oo hadlaya sheekh salabaan wuxuu yidhi muuse bixi waxaan u sheegayaa inuu maxamuud xaashi u dhiibo kursiga waxaa sababay buu yidhi inuu dhiibo dalkii baan eegay buu yidhi waa dhex mara meel walba waa mara hudhaaladii qaaliga ahaa waa xilmeen waxa cambirmay buu yidhi kuwii garowga iyo harakooga laga cuni jiray haddii looba dhiibo kursiga guddoomiyaha baarlamanka haddii kale uu yidhi halkaynu ku waabarisana waa laga sheekayn waxaan leeyahay sheekh salabaanow hadalkaagu ma caddayne fasiraad dambe ku samee haddii maxamuud xaashi loo dhiibo kursiga oo uu fadhiisto ma waxbu maya ka bedelayaa ma qiimuu soo kicinayaa ma hudhaalada qaaliga ahee dadku ka raystay buu furayaa mise kuwa harakooga iyo garabga lagu iibiyaa buu xidhayaa hadalkaagu ma caddaa waxaan maqlay hudhaal baad leedahay shiikh haddii hudhaalka hoos u dhacay hudhaal aad leedahay baa jiray baa lagu yidhi oo magac leh haddii dee uu hoos u dhacay hudhaalkaagii uu xidhmay ma kuwa garowga iyo bahasha laga cunaabaad laga xidhaysaa markaa maxamuud xaashi wuxuu qabanayaa inaad caddaysaa baan doonayaa waan isla intaasaan ku dhaafaya waxaan ka hadlayaa cali khaliif odayga cali khaliif waa nin weyno odayo
احترام يو كلام مدين مدنية ولا نيو ويلو سياسية لكن واحد كوارك حيا الله بدنا نقل من هل يقول على ملك الشركة قبته وحنا ركادات كوروري وحس بدعي وحس بكلار دعي ونحل كسر دعي ونين ودا كسر حلنتي ونين رهر كسر دعي ونين فوق كسر دعي تعلقوا قرار مايا سببتا واحد كوروري دادك المعسبتال باتا على قليل فوق algu kuma arko dadka ku wursanayna dadku qalbay yihiin ee maalin walba dad soo daatado aad moodeen la soo xalay sidii xabada ayaa hareeraha taagan adna dayaal ka dhigin waxa la lixdankii baarlamankii aydu lahayn waxa ku jiray baa la yiri qoleen reer waqooyi nin xildhibaana waxa la markaa issue laga hadlayo uu saxda markaa la soo la dareerana uu kaca wuxuu leeyahay maxaa laga hadlayo uu xildhibaanada weydiiyay waxay waxay waxa uu murad calan buu kala daalay wuxuu ilaahay markii waxa soo lacayay maxay toosin weydiin ma tii demaan yiri walaaligay daaya tabadna baarlamaankii baa la yimi sidiisi buu saxda waxa laga hadlay in xoolaha soomaalida la kaantaroolo oo la yareeyo dhoofistooda si aanay isu galacjabin sheekadii markii dhexda lagaga jiray buu ninkii toosiyey wuxuu ilaahay warwad calaana taawune maanta la baahay haddaad wax qabanayso maxaa dhacay buu yidhi wuxuu yidhi baarlamaanka waxay yidhaaheen shilgudoonkii xoolihii hilibka xoolaha way joojiyeen ma way mamnuuceen intuu ninkii booday oo uu degdeg intuu saa u xiimay oo hangool qaatay buu shilgudoonkii dabada u qabtay waa la qabtaa ummaddiiba waa qabatay haya lala baaxaa degay war maxaa ku helay maxaa hilibka xoolaha lagu joojiyey hilibka xoolaha maxaa lagu joojiyey war maxaa hilibka xoolaha lagu joojiyey waxaan leedahay dayaal ka dhigan maxaa hilibka xoolaha lagu joojiyey nin weyne mas-uul ah oo raggaa madaxweyneyaasha la midabaa tahay xaaladeeda miyiriyo cidiba waxba ma diidane istaaji baan ku odhan lahay.